assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabteena qaaliga waa mar kale iyo casharkii taxana ahaa ee aad noogu barateen channel kaftiinka khadtoonifar. Casharkan waxaan ku baran doonaa sidii ay youtube-ka sawirka loogu bedelaa. Tusaale, adigu waxaa leedahay channel, marka waxaad doonaysaa channelkaagu inaad sawirka ka bedesho ayaad doonaysaa. Maanta casharkaas ayaan baranaynaa. Allah idinkii la socod wanaagsan. Hadday waxaan raadinaynaa youtube-ka ayaan dul tagaynaa. Youtube-ka halkan ayuu noogu jiraa, halkan aan ku dhifanaynaa youtube-kii oo inoo soo baxaya. Youtube-ka markuu soo baxo sidaan ugu soo bandhigmayaa sidaa markuu yahay. Waxaan ku dhifanaynaa halkan loogada inoo saaran tahay sawirka, halkan aan ku dhifanaynaa. Kadib daaqada inay inoo soo furmayso, isla halkii aan kusii dhifanaynaa. Marka waxaa inoo soo baxaya, marka sidinga ayaa inoo soo baxaya, iftiinka khatoonifar sidinga ayaa inoo soo baxa. Sidingaana ku dhifanaynaa, marka siding markaan ku dhifano waa inoo soo bandhigayaa laba option oo ah take photo. Hadda kamera iska qaado, ku dhaha sawirka hadda qaad, ama choose from your photos. Hadda dooro, ku dhahay sawir hadda dooro. Marka waxaan dooranaynaa hal sawir, channelka loogadiisan dooranaynaa ayaan saaraynaa mar labaad. Akana iftiinka khatoonifar ayaan saaraynaa. Waxaan leenahay safe ayaan leenahay. Automatically asiga ayaa saaray, automatically u saarmay. Akaa smaarka caadi u saarmay, u saaran yahay. Marka asxaabteena qaaliga aad iyo aad u mahadsantihiin. La socod wanaagsan insha allah.